السلام يا شعب وينها إن أمة الصومالية أرهان رير إس إس سي إن وحن راينا نقول ريا أرنتا إن أه بدك إن وحدوة تاريخ ما أنت أتلح لا تك بشافرات سدح الله الخمي سدح إلى بعضنك وحن قصص صارنا قراله أن بهين تونه إن بدع الله عدي إن لو سوق قبته أيجو إن كسر دبي سدح وبها يقيدهم الدقيه جيدها مقالة ده حذية ده وح قرن دون قطبة أي وحوي كم تهاي سيدا بساس كانوا نقان وانا هنا وح ترى دنيا ربنا اسك حساسية سن وحلي يقول تدقار كل وجه لو قلي فيديو يسك دوبة اي مقالة ده فيديو يسك صد دوبة وترى ان ميرا لو ترقلن فيديو يلو قل مقالة ده برس سيدا شهادة دو قلي من قف قيمة صوره قل من فيديو كدوبة ورمسك عادية لكن براها عظيما يعني لو ترقل في يوية ذا سيدا قوبها عيدين كدقيهين قوبها عيدقيهين اسما اسما ذا يدقنك قوبها حرمها الدولة ذا سيدا قرأ يكون حيالة مقالة ذا قده ذا إن عن لغا صدوري كرين واح فيديو ذا يواح صور عن لغا صقادي كرين وإذا العدي لو سوق قفتو عرين تاسنا إشار عيون متسن دونتو إن شاء الله تعالى واحي عيقا لن يرد بدنا حبدوه مقالة وكذا عام ورمتا waxay noo badan yihiin ee qoriyo la soo qatay ama la tijaabsanayo ama dhalinyaro iska baridayaba iyo kuwa uu shaqeynayo ee qolada nabadiidka aan ognahay inay magaalada ku jiraan ay ku dhumaalaysanayaan waxaan leenahay oo markii labaad aan digniin ka bixino cid alla ciddii amniga khatar ku ah iyo waxyaalaha liidka ku ah ku howlan isku soo dhiib sharciga unay mawciidinka boliiska ciddii laakiin ciidanka laamaha boliiska iyo sirdoonku ay soo qabtaan ogow hadhow waa lay qalday yemaana filayn wax soconaysa noqon maysa insha allahu tacaala ciidankuna wax weeye laamaha boliisku way shaqeeyaan laamaha sirdoonka sidoo kale nin walboo nin ilaali reerlaas canood waxaan leeyahay deegaanadan in badan ba waxay ka tilinayeen nimankaa nimadiidka ay snm ee buurahaas gocacda ka sheeya ku go-doonsan waxaa jira dad weli u hanqartaagaya xoga badan aanu hayn awood waxbaa deer inaan shaashaacinno ma rabno waxaan leeyahay qof alle qofkii ku haminayay inay tani kusoo noqoto snm aad yar kusoo noqon mayso dadkaaga la dareen noqo weyma war ciidankaaga boliiska intaliya waxaa jiray muuqaal 24-kii saac baraha bulshada qaybo ka mid a lagu baahiyay sida tiktok oo kale muuqaalkaas oo muujinayay lagana duubay bartamaha magaalada lascaanood guri ku yaala oo dabaqa xaggiisa sare laguna qabtay qaybo ka mid a magaalada muuqaalkaasoo lagu duubayay mobeel qof shacab ah oo gabadhahana ay duubtay islamarkaana ay tilmaamtay in xaafadahaas dhanka koonfureed ku beegnaa oo ay kaamaradeedu haysay ay tilmaamtay in matacalka ku dhacay uuna ku yaalo meelo aan ka fogeyn gurigii garaadada dadku aad bay uga cadhoodeen waxay codsadeen ciidanka booliska khaatumo in degdeg tallaabo sharci uga qaadan la soo xiro qofka noocaasa maxaad tallaabo aad ka qaadeen aantaa ugu jawaabinaa laamaha boliisku shaqooyinkooda aad bay ugu hoolan yihiin fiidiyoga waxaan u malaynayaa xilligu soo shacbaxay waxay ahayd sida 12-ka duhurnimo ee shalay 9:40 goorteedna boliisku gacanti ku hayeen gabadhaas wayna xiran tahay waxayna ku jirtaa qaybta baarista iyo kuwa badan oo kale oo badan oo xiran oo baaris ku socoto cid alla ciddii dambe ee baarista markay usoo dhammaato waxay ku caddaadaan wax dambe la qarin mayo sida gacantaasi calacasha u cadaaban hor keeni doonaan gabadhaa baarideeda iyo waxay kusoo dhammaatana saxaafad ahaanna waa la kulmi doontaan insha allahu tacaala ayadan waan soo bandhigaynaa gabadhaas waxay ku jirtaa laamaha boliiska gacantooda kusi darayaa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayna ugu mahadcelinaynaa shacab weynaha reer lascaanood ee reer ssc meel bay joogaan oo kala shaqeeya ciidamada boliiska waxyaalaha khatarka kwalidka iyo amniga sida daraagiska iyo kuwa basaasiinta anagu waxba isma keennaa maan haddaan nahay reer ssc qofka basaaska ah iyo kan qambiga ka ganacsanaya waa isku mid qambiga snm baa lacagta ku bixisa ugu badan sida lascaanood rabshada ugu dhici lahaayeen qofkaan ogeynba ayagaa lacagta ku bixiya ayagaa fangaraya dalqiga ayay ku bixiyaan ciidankooda jiidaha u jooga ay mataqaanaa dadka guryahooda ku haysta ay kusoo bixinayaan waxaa kaga qiimo badan qamriga lascaanood ay ku bixinayaan
lacagta ku bixinayaan. Aan ogna hawlo badan ay ku hawlnaayeen ee burburay. Mid ay hadda abaabulayaan waxaan leenahay warneow laba dowladood baan nahay. Waxaad wadaan haddaad joojin weydaan farigelinta meel bay tagaysaa ilaa Hargeysa lasugu laadhacayaa. Qamriga aad usoo dhiibaysaan laascaanood Hargeysa looga baahan yahay adeeru Hargeysa usii dhiiba. Taasaan igu leeyahay. Aad baan ugu mahadcelinayaa marka. Dadku nimankan 30 sano ay ka talinayeen deegaanadan way jiraan dad ay dhiiggooda ku beerteen insha allahu tacaala kuwana gacantoon kuwana kuwana way daba joognaa. Kuwaan daba joognaan waxaan insha allahu tacaala ballan qaadi doonaa daanaha tii booliiska ugu sareeya ciidamada iyo laamihii booliiska inaan soo hortaagi doono. Shacab weyna reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed iyo halganka muuqa salaamaya shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer SSC. Waxaan rabaa inaan ugu horeeyo arrinta ah dadka waxduuba taariikhdu maanta ay tahay 26/4/2023. waxaan kasoo saarnay qoraalo aan baahin doono cid alla ciddii lagu soo qabto ayagoo kasoo duubay sida goobaha ay ciidamadu degan yihiin jiidaha magaalada dhexdeeda. Waxaa qaban doona qodobo ay waxa way ka mid tahay sida basaaska aan u naqaan. Waan ognahay waxaa jira dhalinyaro badan oo iska xasaasiyeysan oo xilliga goobta dagaalka lagu jiro kale fiidiyo iska duuba magaalada fiidiyo isaga soo duuba. Way jiraan meelo loogu talagalay fiidiyo lagu galo oo magaalada barse sida shuhaadada oo kale in qofku imaa soo ku galaan fiidiyo ku duubo. Waa arrimo iska caadi ah ee kimbaraha cadiiban ee aan loogu talagalin fiidiyoyada sida goobaha ciidanku ku degan yihiin, goobaha ay degan yihiin ismada iyo dhaqanka, goobaha xarumaha dowladda ee sidoo kale ee ku dhex yaala magaalada gudaheeda in aan laga soo duubi karin wax fiidiyo ah iyo wax sawir aan laga soo qaadi karin. Cid alla ciddii lagu soo qabto arrintaasna ay sharciga mutaysan doonto insha allahu tacaala. Waxa xiga dhalinyarada badanaa xabaduhu magaalada ka dhacaan waa runta waxay noo badan yihiin qoryo lasoo qatay ama la tijaabsanayo ama dhalinyaro iskaba ridayaba iyo kuwa u shaqeynaya qolada nabadiidka aan ognaa inay magaalada ku jiraan ay ku dhumaalaysanayaan. Waxaan leenaa oo markii labaad aan digniin ka bixino cid alla ciddii amniga khatar ku ah iyo waxyaalaha liidka ku ah ku howlan isku soo dhiib sharciga una imow ciidanka booliiska ciddii. Laakiin ciidanku laamaha booliiska iyo sirdoonku ay soo qabtaan ogow hadhow waa lay qalday iyo maana filayn wax soconaysa noqon mayse insha allahu tacaala. Ciidankuna wax weeye laamaha booliisku way shaqeeyaan, laamaha sirdoonka sidoo kale, nin walbo nin ilaali. Reer laascaanood waxaan leeyahay deegaanadan in badan ba waxay ka tilinayeen nimankan nimadiidka ay SNM buurahaas koocacta ka sheeya ku go-doonsan. Waxaa jira dad weli u hanqartaagaya xoga badan aanu hayn awood waxbaadeer inaan shaashaacino marno. Waxaan leeyahay qof alla qofkii ku haminayay inay tani kusoo noqoto SNM adeer kusoo noqon mayso dadkaaga la dareen noqo weyma wax ciidankaaga booliiska intaliya. Waxaa jiray muuqaal 24-kii saac baraha bulshada qaybo ka mid ah lagu baahiyay TikTok oo kala muuqaalkaas oo muujinayay lagana duubay bartamaha magaalada Laascaanood guri ku yaala oo dabaqa xaggiisa sare laguna qabtay qaybo ka mid ah magaalada. Muuqaalkaas oo lagu duubayay moobeel qof shacab ah oo gabadhahana ay duubtay islamarkaana ay tilmaamtay in xaafadahaas dhanka koonfureed ku beegnaa oo ay kaamiradeedu haysay ay tilmaamtay in matacalka ku dhacay uuna ku yaalo meelo aan ka fogeyn gurigii garaadada. Dadku aad bay uga cadhoodeen, waxay codsadeen ciidanka booliiska khaatima inay degdeg tallaabo sharci uga qaadaan la soo xiro. Qofka noocaasa maxaad tallaabo aad ka qaadeen? Waxaan taa ugu jawaabinaa laamaha booliisku shaqooyinkooda aad bay ugu hoolan yihiin. Fiidiyoga waxaan u maleynayaa xilligu soo shacbaxay waxay ahayd sida 12-ka duhurnimo ee shalay 9:40 goorteedna booliisku gacanti ku hayeen gabadhaas wayna xiran tahay, waxayna ku jirtaa qaybta baarista iyo kuwa badan oo kale oo badan oo xiran oo baaris ku socoto. Cid alla ciddii dambe ee baarista markay usoo dhamaato waxay ku cadaadaan wax dambe la qarin mayo sida gacantaasi calaacasha u cadaadaan hor keeni doona gabadha baarideeda iyo waxay kusoo dhamaatana
صحافد ahaan wala kulmi doontaan insha Allah taala aidan wa soo bandhigayna gabadhaas waxa ku jirta lamaha booliska gacantooda ku si daraya in aad aad waxaan ugu mahadnaqayna ugu mahadcelinayna shacab weynaha reer laas aan oo reer SSC meel bay joogan oo kala shaqeeya ciidamada booliska waxyaalaha khatarka ku waalidka iyo amniga sida daraagiska iyo kuwa asaasiinta anagu waxba isma keenna maana hadaanahay reer SSC qofka basaaska ah iyo kan qamriga ka ganacsanaya waa isku mid qamriga SNM baa lacagta ku bixisa ugu badan sida laas caanood rabshada ugu dhici lahaayeen qofkan weynba ayagaa lacagta ku bixiya ayagaa fangaraya dalqiga ayay ku bixiyaan ciidankooda jiidaha u jooga ay mataqaanaa dadka guryahooda ku haysta ay kusoo bixinayaan waxaa kaga qiimo badan qamriga laas caanood ay ku bixinayaan ee lacagta ku bixinayaan aan ogna howlo badan ay ku hoolnaayeen ee burbuday mid ay hadda abaabulayaan waxaan leenahay warneow laba dowladeed doonna waxaad wadaan haddaad joojin weydaan farigelinta meel bay tegaysaa ilaa hargeysaa lasugu laadacayaa qamriga aad usoo dhiibaysaan laas caanood hargeysaa looga baahan yadeeru hargeysa usii dhiiba taasaan igun leeyahay aad baan ugu mahadcelinaya mar dadku nimankan 30 sano ay ka talinayeen deegaanadan way jiraan dad ay dhiiggooda ku beerteen insha allahu tacaala kuwana gacantoon kuwana kuwana waa daba joognaa kuwana daba joognaan waxaan insha allahu tacaala ballan qaadi doonaa daanaha tii booliiska ugu sareeya ciidamada iyo laamihii booliiska inaan soo hortaagi doono shacab weynaha reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed iyo halganka muuqa